maamulka deegaanka gobolley ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu howlo dayactir iyo dib u dhis xoogan ka bilaabay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee dhexmara deegaanka gobolley ee gobolka Banaadir howlahan lagu furay wadooyinka uu xiray geed yahuudka iyo qashinka ayaa waxa ka qayb qaadanaya gaadiidka loogu talagalay in lagu qaado qashinka iyo katarabiro lagu furayo ama dib looga hagaajinayo wadooyinka si ay u fududaato isu socodka dadka iyo gaadiidka isla markaana ay u soo laabato bilicda iyo nadaafada deegaanka gobolley ayaa waxaa soconaya dib u dhis iyo dayactir lagu sameynayo wadooyinka qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka hadlay baahiyaha loo qabay wadooyinkan iyagoo soo dhaweeyay dadaalada maamulka deegaanka gobolley uu ku furay wadooyinka anigu ku hadlaya bulshada codkeeda waxa waaye maamulka ayaan la wadaagnay in ay waxa waaye wadadan ay wax ka qabtaan aad iyo aadayna waxa waaye nooga aqbaleen ayaguna waxa waaye waa nagu dhiirigeliyeen bulshaduna aad iyo aaday ugu faraxsan tahay wado haddii ilaahay yidhaahna wadadan leer naqmo doontee sida maamulku noo sheegay wadooyin waliba oo ku yaalla deegaanka gobolley ayaa insha allahu haddii alla yidhaaho hawshaan laga qaban doonaa maanta waxaan joognaa deegaanka gobolley khaasatan qaybta gadaalood aan joognaa midda kale wadadan waa wadada aan aad ugu dhibka qabnay aan ka codsanay maamulka gobolley in ay noo dhisaan codsiga aan ka codsanana way naga aqbaleen si degdeg ah weliba nooga aqbaleen haddana waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa degmada dhan inuu noo wada saaro laami guddoomiyaha guddiga dib u dayactirka wadooyinka ee deegaanka gobolley gobolka Banaadir maxamuud yuusuf xuurshow ayaa ka warbixiyey muhiimadda wadooyinkan ay u leeyihiin bulshada waa wado aan maaragtay baahi badan u qabnay ka codsanay guddoomiyaha deegaanka cabdullaahi nuur kaalibey maadaama codsigayna uu ka jawaabay waan u mahad celinaynaa boqolkiiba boqol shaqaduna waxay ugu socotaa sidii loogu talagalay waana isxilqaan deegaankoo isxilqaamay guddoomiyaho maaragtay ciminta ugu weyn ka qaatay oo maaragtay u istaagay inuu wadadan dhiso waan ugu mahad celinaynaa deegaanka dhammaan waa ugu mahad celinaynaa waana wado muhiimu halbowlaha lala mari waaye bacaad marka adeega bulshada ayaa maaragtay ka xirmay wadadan guddoomiyaha deegaanka gobolley ee gobolka Banaadir cabdullaahi nuur kaalibey ayaa sheegay in maamulka uu qayb weyn ka qaadanayo horumarinta deegaanka isagoo ku booriyey shacabka ku nool deegaanka gobolley inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarka deegaanka saad u jeediin maantay waxaas bilowday shaqadii dib u dhiska oo deegaanka dhinaca wadooyinka shaqada aad u jeediina socoto waxaan rabnaa haddaan nahay maamulka gobolley in isbeddel wanaagsan oo degdeg ah inaan ka samayno deegaanka wado walba oo degmada gobolley ku taalne waxaan saanaan u dhisi doonaa waa diyaari doonaa guddigii wadooyinkaas inay dhisaan loogu talagalana waa magacownay waana diyaarinay muuse cismaan abtow telefishinka qaranka soomaaliyeed muqdisho